kulan waan daawadayaal halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkan aan kugu xaynana waxa ugu waaweyn dawladda Mareykanka oo si la yaab leh kaga hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar kale oo tilaabo adag la sheegay in laga qaadayo ciidamada Soomaaliland ee halkaas ka dagaalamaya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogaha kale wararkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya howlgalka ka socda gobolka Hiiraan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo sheegay inay qaadeen tilaabo culus howlgalladan qasaaraha ka dhashay iyo xilligan halka ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaan idin soo gudbin doonaa xogaha kale wararkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya xubno mucaarada oo si toos ah kaga horyimid doorashada kursiga koob 86 oo sheegayna inaysan jirin wax matalaada oo beeshooda ay ku leedahay dawladda federaalka Soomaaliya haddaba dhibaatada ka taagan doorashada kursigan iyo dhinacyada taageersan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dabada ka riixaya qalqalgelin siyaasadeed oo ka bilaabata waddanka ayaan halkan kula wadaagi doonaa daawade muuqaalkan hadduu ku soo gaaro si share garee oo la isaar si qayb kaga noqotay saaxiibada sida joogtada u hela xogaha xasaasiga mar walba halkan aan soo gelino haddii aynu ku bilowno in dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo ka bixitaanka ciidamada Soomaaliland ee magaaladaasi inay soo dhaweynayaan maadaama ay jiraan haddii ciidamada Soomaaliland isaga baxaan magaalada Laascaanood in dagaalku u joogsan karo Mareykanka wuxuu sheegay in xilligan uu rajo ka qabo asagoo dagaalka in la joojiyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan dib looga laabto maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo siyaasada u saameynaya dhinacyo badan dawladda Mareykanka waxay sheegtay sidoo kale xilligan in loo baahan yahay in la qaato hal go'aan oo ku aadan arrimaha xilligan taagan in laga hortago maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku soo aadaya waqti xaadirkan ciidamada Soomaaliland ayaana waxa go'aanka Mareykanka ugu soo aadaya ayagoo isaga baxay magaalada Laascaanood kuwaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada duleedkeeda waxaana socda tilaabooyin kale oo waaweyn oo ay qaadayaan dhinacyadaasi maadaama cabsi weyn laga qabo inay dib ugu soo laaban karaan gudaha magaalada Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ayaa sidoo kale la sheegay inaan la ogeyn ujeedooyinka rasmiga ay damacsan yihiin iyo tilaabooyinka ay qaadi karaan maadaama ay socdaan waxyaabo badan oo siyaasada u saameynaya dhinacyadan dawladda Mareykanka waxay sidoo kale sheegtay iyadu inaysan raalli ka ahayn marnaba in dagaalku uu sii socdo kulamo ay kula yeesheen magaalada Hargeysa Muuse Biixi ayay ka warbixiyeen waxa ayna sheegeen in kulamadaasi looga wada hadlay in uu kala baxo in ciidamadiisa magaalada Laascaanood kuwaasi oo ay sheegeen in la ugeysto deegaanada kale si dagaalka loo joojiyo balse waxaa muuqata tilaabadaasi inuu aqbalay kadib markii safiir ku-xigeenka Soomaaliya uu booqday in magaaladaasi Muuse Biixina uu kala hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha taagan waqtigan iyo tilaabooyinka la doonayo waxaana muuqata markaana Soomaaliland inay aqbashay baaqi kaga yimid Mareykanka iyo wada hadallada ay la yeesheen dhinacyadaasi maadaama ay muuqata ciidamadan inay isaga baxeen gudaha magaaladaasi sidoo kalena uu socdo tashuush kale oo dhinacyo kale looga furay Soomaaliland maadaama inta badan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn xiisada aad u kacsan ay ka taagan yihiin maanta kadib markii maamulka Puntland uu si toos ah u soo farageliyay arrintan arrimaha ugu badan ee Soomaaliland cabsida ku abuuray ayaana waxaa ka mid ah iyagu inay ayagoo fulinaya amase dhaqan gelinaya tilaabada dawladda Mareykanka ay ku heshiiyeen in dhinacyo kale laga soo weeraray waxaana iyagu ay dalbanayaan markan in ay Mareykanku wax ku ogaado arrimahan maadaama maamulka Saciid Cabdullaahi Dani asagu uu ciidamada ugu badnaa ku daabulaya halkaasi si uu kaga faa'iideysto fursadda u muuqata iyo tilaabooyinka kale ay qaadi karaan maadaama ay jiraan qorshayaal badan iyo dadaallo socda kuwaas oo lagu wajahayo dagaalka waqtigan socda iyo waxyaabo kale oo badan dhinacyada qaar ayaana muujinaya tilaabooyin ballaaran iyo dadaallo ay ku doonayaan ayagu inay ku sii joogtayaan arrimahan marka la fiiriyo dadaallada socda iyo waxyaabaha arrimahan ku aadan oo kuwa marka ka dambeysa isu soo taraya Soomaalilandna waxa ay wadaa iyadu tilaabo ay doonayso dagaalkan inay ku joojiso dhibaatadana looga dulqaado balse dadka ku sugan Laascaanood ayaa iyagu isweydiinaya su'aalo ku aadan ciidamada Soomaaliland dib miyay warar ugu soo qaadi doonaan Laascaanood mise waxa ay ka dhabayn doonaan ka bixitaankooda halkan iyo sidoo kale in xabad joojinta ay dhaqan geliyaan baaqi beesha caalamka iyo Mareykankana ay aqbalaan bale mise waxay dejinayaan xeelad kale oo cusubtaasi oo ciidanka Muuse Biixi iyagu ay dib ugu soo weerarayaan Laascaanood su'aalahaas oo dhan ayaa xilligan waxay u baahan yihiin cid jawaab ka bixisa balse ma jirto in jawaabo loo helayo maadaama ciidamada Soomaaliland ayagu halka ay ku sugan yihiin laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan
kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay ku jeedaan dhanka kale marka loo fiiriyo deegaanka Tukarraq oo ka tirsan isla gobolkaasi waxa qabsaday ciidamada maamulka Puntland waxana halkaas ka socda dhaqaaqyo xoogan dadka deegaanka ayaana u muuqda iyagu inay si aad ah u soo dhaweeyeen tilaabadaasi ayna ku farxaan marka la fiiriyo waxa socda iyo dadaalada dhinacyadan ay muujinayaan waa kuwa marba marka ka dambeysa soo taraya dhinacyada qaar ayaana qaba iyagu haddii tilaabadan qaaditaankeeda ay sii socoto iyo waxyaabaha ku gadaaman in ay yihiin kuwa saameyn weyn ay ka dhalan karto loona baahan yahay in laga fiirsado dadaalada socdana maadaama ay yihiin kuwa ay sheegeen si aada in lagu baahan yahay in laga fiirsado dadka deegaanadaasina waxa ay sheegeen ciidamada Puntland in ay la wareegaan la sacanood in ay u arkaan tilaabo weyn oo Soomaaliland halkan looga saarayo dhowrki sanadood ee la soo dhaafay maadaama dirir xoogan dhinacyadan ay u dhaxeysay iskuna hayeen deegaankaasi waagaag daawadayaal waxa la socotaan wararka Soomaaliland Life Media markana deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ka socda dagaal culus dhowrki maalmood ee la soo dhaafay kuwaas oo u dhaxeeya Cali Shabaab iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxaana dagaalada socda ay ka dhashay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaana ayagu qaaday tilaabooyin waaweyn kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ku xoreeyeen deegaanka iyo degmooyin badan oo halkaas ku yaala ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isla markaana uu hoggaaminayo Cali Jeeto Cusmaan iyo dhinacyada kale ayaana sheegay in ay qaateen tilaabo weyn taasi oo ku aadan arintaasi maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo u muuqday xilligan in maamulka gobolka Hiiraan ay dib u soo celinayaan dagaalka halkaasii ka dhacay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay qaadeen tilaabo weyn taasi oo lagu wajihi karo in dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ay markaan mar kale si laba kacleynayaan dadka deegaankaasi ayaana sheegay ayagu in ay u taaglayeen warrada ka imanaya dhanka Cali Shabaab ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaana ayagu qaatay go'aan cusub iyo tilaabo ay ku xoojinayaan dagaalada halkaas ka socda dib u cirashada dagaalada ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya ayadoo dhowr maalin ka hor Cali Shabaab weerar ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ay la baxsadeen guri laga doobiyay aan dhaawacyo laga keenay gobolka Hiiraan kuwaasi oo beelaha halkaasi dega dagaalkana kula jira u dhashay waxayna sheegeen dadkan ayagu inay isxilqaameen isla markaana ay ka go'antahay in dagaalka ay ka qayb qaataan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaan macawisleeda ayaana dhowrki maalmood ee la soo dhaafay waxay halkaasi ka wadeen howlgallo kala duwan ee dagaal toos ah dhaxmaray ayaga iyo Cali Shabaab waxana marba marka ka dambeysa u muuqata inay sii cuslaanayaan weerarada iyo sidoo kale aan dhinacyadan tilaabooyinka ay qaadayaan maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aad ah saameyn weyn ugu yeeshay gudahan daawadeela wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas daawade muuqaalkana dug soo gaara si share gare like share page-kan channel-kanna subscribe dhow si aad ula socotid xogaha xasaasiga ah mar walba halkan aan soo galino mahadsanidin.